waxay arki jireen anigoo boosaaso iyo qardha iyo garow iyo maray. Maanta maxaa galmud maxaad ka soo garay ayaa la isleeyay. Barasho wanaagsan maxaad Cabdulla Cawad wuxuu ka dhashay beel la yiraahdo Surre ayuu xildhibaan u yahay. Beesha Surrena halkan hobyo ah waxa weeye reero la sheegsheegay oo laba ahaa saddex bay ku yihiin. Magaaladan 50 kilometer deegaan u jira oo ay xarun u tahay degmada Bacadweyne 100 kilometer oon cudi la deganayn ayay beesha Surre degan yihiin. Deegaanka laga bilaabo Buurshe ilaa iyo Dismaaley ilaa iyo Faraale ilaa iyo Lajiide ilaa iyo waxa weeye deegaankaas oo dhan oo 68 kilometer ah ayaan xildhibaan u ah oo galmudu ka tirsan. Laakiinse Bululaan deegaan baa iga jiro aan islahaa wax ka soo saar. Deegaan ilaa iyo Nugaal ilaa iyo Bari ilaa iyo Sanaag ah ayaa beeshan wax ka degan tahay oo xuquuq ka maqlay. Laakiinse meeshaas beel baa wax ka dhisatay 1998-dii beeshii bayna ku egta. Laakiinse beesha aan ka soo jeedo galmudugnimadeedu mid cidda weydiisanaya maahane, waa mid jirta oo aanu su'aalo ku jirin. 17% baan leeyahay baarlamaanka galmudug. Gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanku aniga weeyaan ayaal ciidan baa ku leeyahay, waxa weeye jeneraalaa ku leeyahay. Ma aha wax su'aal ku jira halkan, ma aanan raadinayn sababta oo anaa iskale tan. Laakiinse wax xuquuqdooda ka maqantaan u raadinayo Bari iyo Nugaal iyo Jire ayadina waa la soo huwaay. Marka madaxweyne Cabdiwaligaas saaxiibkay buu ahaa, laakiinse xildhibaanada dooranayay beesheedu kuma jirin. Madaxweyne Saciid Bani waa saaxiibkay weeyaa isaguna, laakiinse beelihii doortay inuu kuma jirin. Laakiinse madaxweynaha halkan fadhiya 8 xildhibaan oo beeshadaa soo doortay. Waxbaan ku leeyahay waxa weeye qoysku isagu ka dhashay saraa baa la yahay 7 cod bay ku lahay, anigu 8 baa ku leeyahay. Marka anaa ka qaba marka Soomaaliya waa kala go'day oo qayb qayb bay u kala go'day, laakiin anigu reerkan ka dhashay suqa la yiraahdo awl bu kala go'go'na. Anigu 7 xildhibaan baa waxaan ku leeyahay maamul kale ah hidda shabeel oo 2 wasiir oo buuxa iyo 2 wasiir dowle iyo 2 wasiir ku-xigeen baa ku leeyahay. Sababtoo ah waxa weeye deefu iyo kabxanley iyo deegaanka ugu fiican ugu beeraha badan leh ayay beeshadu degan tahay, yaa ii diiday mahad salaad iyo aaway nima fiicayn. Waxa weeye hir shabeelle wax ku leeyahay waa reer Hiiraan, ma la dhihi karaa galmudug waxba kuma laha. Anigu hir shabeellena waan leeyahay, galmudugna waan leeyahay, Budlaanna xuquuq baa ku maqan oo waa laga heli doonaa marka qof fiican la gaaro. Hataa xoogaha yar beelihii 98 ee dhistay ha ku ekaata, laakiin qof fiican marka la gaaro micid baa baryaysa. Waxa weeye arrinkaasi waa cidii ay su'aal uga jirtay Cabdi Bukhaari waa la ogaayay, gudoomiyahan kale xuquuq ka yimid, gudoomiyahan kale meeshanuu wax ku leeyahay ha la ogaado cidii su'aal uga jirtay. Xoogaha khilaafa ayaa kursiga ula xararo oo xamar ula aadayo Cabdikariim Xuseen. Mahad salaadiya waa iga ka caray. Marka hadda madaxweynuhu hadduu soo ceshanayo kursigiis asaga u taalla. Walaalayaal, intaasi kaftan iyo isbarashaha naga ahaato.